madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulla Maxamed Cabdi Gaas ayaa dikreeto ku magacaabay agaasimaha wasaaradda amniga iyo hubka dhigista iyo agaasimaha waaxda miina baarista iyo hubka dhigista ee wasaaradda amniga. Dikreetadan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulla Maxamed Cabdi Gaas xeerkeeduna yahay xeer madaxweyne lambar 26 kuna asteysan February 24, 2018. ayuu madaxweynuhu ku magacaabay Suleymaan Xaaji Cabdulle oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo hubka dhigista dawladda Puntland. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu magacaabay Maxamed Iimaan Cabdullaahi oo loo magacaabay agaasimaha waaxda miina saarka ee wasaaradda amniga iyo hubka dhigista dawladda Puntland.